بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة إيه برنامج كيني فرينت الدستوركا. برنامج كفرينت الدستوركا وحا ينوصو ديار سوى سارد حجير كقلياشي ياريمها الدستوركا وكاشان يسوى سارد ورفافينتا عشر كيني كان كهرية وحا ينوكو سوى قادنة قضو كتطبية لباتنا دي الدستوركا جمهورية دي سومالان عشر كيننا وحا ينوكو فرنقيننا قضبك سيدي دي لواتناد إيه دستورك جمهوريه دي سومالي لان وحنا برامجك إيقلقيب قليا خضر محمد أحمد عربي أو قريقان كبرامجك فلقين تيس إيقلقيب قليا وحن شعالها السي عشر كان عشر كي كهوريه إن السقوح إنو إن آن بالمرك هوري عشر كي كان كهوريه إن دوب قوير نقنو أو أن قريقان كويديو حاق أوقو هوريه إيه ويالانا يقفك حرية دلقا قاضي بسم الله سكري واد معصان تهي إن سنة هربو صوبراني وحن كجرنا حقوقه هي حرياتك ضدك رنتي لقى قاضي الحري حقوق ضيالنا يعني تحري بينك كذا كنا سدك حسن قلبك تضبي الله وعطان فردك وهذا السور كين قفك مركل الحري حرية السد الله وقى قاضي حق وجوه رأيي لنا يا وحوي إنه لك المقصود ولا صح بدنا نقول بقى قرين كيس إهل كيس يقرأ بديس حقوقه لنا أهمية كوضع الله حق وجوه رأيي نقول حق قرينك صوب تواس كريو سدك حسن قلبك إرجع وقلبك استعمالي أنا مركل عليك يسد أكل حريسي ah qofka xurriyadda marka laga qaado sida ugu dhaqsaha badan ereyga sida ugu dhaqsaha badan lagu xilmaamaya sidaada loo xirbo xaq aanu yeelanayaa inuu sheegno ah inuu la kulmo qareenkiisa bal qareenkiiba la soo horeeyo mesela adan eelkiisa eelka iyo qareenka waxa horeeya qareenka eelka dambeeya qofka sida caadi qof markuu la kulmo dhibaato wuxuu markaba u baahdaa eelkiisa inuu la xiro sida ogeed ba marka laga hadlayo xurriyad qof marka laga qaado iyo qofka marka la xiro xuquuqda ugu horeysa eelka ma waa qareen uu la kulmo sababtoo ah qareenku waxa weeyaan waa xirfad la sharci oo muhiim u ah qofka marka xurriyadda laga qaado oo uu kaashanayo ka kaashanayo si uga taakuleeyo maxkamadii iyo runtii falkan loo haysto cadaaladii inay doosugayo waxa weeyaan waa sargaal cadaaladda marka laga hadlayo gaar ka mid ah qareenku sidaa ogeed runtii marka eegto qodobkan waxa ka dhalanaya saraakiisha bilayska ee gobolka lagu xiro ka masuulka ah waxa waajib ku ah in xuquuqda dastuuriga ay hirgeliyaan oo qareenadu markay soo booqdaan ama ay doonayaan inay la kulmaan dadka qareenka u yihiin ee macmiilkooda ah ama qofka garsugaha ah ama waxiran waa inay ay maxay ay u ogolaadaan inuu soo galo qofkii oo fursad u siiyaan inuu la kulmo oo kula kulmo saliga dhexdeeda ama jeelkii ee qofkii qareenkiisi qofkan haduu dalbado qareenka waa inuu xaq aan loo tixgeliyaayo oo ay u fududeeyaan ciidamadu waliba qaar ahaan ciidamada amniga ay u fududeeyaan sidii uu qofku qareen uu ku heli lahaa uu qareen oo la xiriir lahaa tan macnaheedu waxay ka dhigan tahay kale qareenka qudhiisu marka uu soo gelayo goobaha waxa lagu xiro waa inuu si taaqoonsigiisa qareenimo ilaa meesha lagu goob ay dad wax lagu tuhmayaa ku xiran ama dad waxa ku xiran hore maxkamaddu soo xukuntay sidoo kale waxa laga maarmaanaa qareenkuna waa inuu si taaqoonsigiisa qareenimo xuquuqaha kale uu leeyahay inta raacsan waxa kamid walow inuu ka wada gaarsiin kareen qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu istifaaco in falkan loo haysto sababta loo soo xiray loo sheego in muddo ku filan la siiyo difaaciisa ku diyaarsado inuu helo maxkamad cadaalada madax bannaan dhexdhexaada oo dacwadiisa kaga naqda waxa kale uu xaq u leeyahay inuu raacfaan qaato marka xukun ku dhaco iyo sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay in inta dacwadiisa lagu guda jiro loo dadejiyo galmaqalka dhageysiga dacwadiisa inaasa ayuu runtii xuquuqaha u leeyihiin aynu ku tilmaami karnaa sidoo kale waxaynu soo tilmaannay muddooyinka qofka marka xorriyadda laga qaado ugu badan ee xidhnaan karo sida qodobka 74 ee xeerka habka ciqaabta uu tilmaamayo oo ah 90 cisho muddada ku xigta oo ah 60 cisho muddada ku xigta oo ah 54 iyo 15 maxkamadda tashiga ee qaybta gobolkan hore u soo sharaxnay ee hal garsoor wax ka badan ay gelayaan muddada ugu badan ee qofka ay runtii marka ay tahay dambiga la qofka loo haystaa dil ama xabsi daayin uu garsuga noqon karaa waa 90 cisho haddii muddadaasi lagu keeni waayo 90 cishaha oo ay kaba gaarsiin waayeen in xilaalinta ay soo celiso ama 60 cisho ee maxkamadda asaaska iyaduna tashiga ee wixii ka hooseeyay dilka 10 sano ka sareeyay ama xabsi daayin kale 10 sano ka sareeyay ama maxkamadda caadiga ah ee farta ka inuu tilmaanay cisho haddii lagu keeni waayo ay kaga soo gaarsiin waayeen baan u jeedaa baaristi waxay xaq u leeyihiin baarayaashu iyagoo maraya xeerlaalinta inay maxkamadda rafcaanka muddo korrin ay weydiistaan maxkamaddu muddada la tilmaamay 90 cisho muddo ka badan ma korrin karto hal mar uu bay korrin 90 cisho kale ay ku dari kartaa inta ugu badan weeyay ay kama badan karto marka muddada ugu badan qof xinaan kara waa 180 cisho haddii hadaba ay dhacdo in ay ciidankii iyo xeerlaalinta ay dalbayeen muddo korrinta qofkii inuu iska xidnaado maxkamadda isla qodobkan wuxuu farayaa maxkamadda inay qofka xorriyadiisa u celisay sii deyso waxayna kusii deyn kartaa damaanad haddii maxkamaddu ay ka baqday qofkale sida inuu baxsadana mar labaad bay soo xili kartaa ee amar bay kusoo xili kartaa
taas oo markaasii dib loo soo bilaabayo muddadan imika aanu tilmaanay hadii markaas ay dhacdo in loo hoggaansami waayna waxa imanaya markaas soo saraakiisha ku shaqeeyay hoggaansamida qofka ay dib u dhac ay ku timaado muddadii xeer ku cayimay marka in talaabo sharci laga qaado qodobkii labsatanaadan hore u soo marnay qodobadii hore la cuskado oo hadii xad gudub ka dhalinay dib u dhacaasi qofka dib loo dhacay maxkamadda loo keeno dib maxkamadda loo soo joojiyo marka ciqaab lagu oogo adoo gariir qaran mahadsantahay bal hadii aynu gudagalno qodobka 82aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka hadlaya xaqqa dacwada iyo istifaaca bal si guud horta marka koowaad waxa gariir qaran sharaxaad uga bixisaa muhiimada iyo ujeedada qodobkan bismillaah horta qodobkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda inuu qofku uu fursad u helo inuu maxkamad ka dacwoodo hadii marka uu tabanayo xad gudub iyo gaf loo geystay oo xuquuqeed ama xuquuq sharci uu leeyahay sida hantidiisa wax loo dhimay xad gudub shakhsiyo loo geysay xuquuqdiisa shakhsiyadeed oo runtii wax loo dhimay ama xuquuqdiisa lahaanshiyada wax loo gudbay dhulkiisa baa laga qaaday ama hantidiisa baa laga xad gudbay hadii marka uu dulmiyo xad gudub tirsanayo ama cid kale xad gudub xuquuqeed u geysatay runtii si toosa ayuu dee u dacwoon karaa ee maxkamadihii ayuu markaasi dacwoon karaa qodobkan wuxuu ka hadlayaa xaqa qofku inuu maxkamad awood u leh uu dacwad geysan karo uu dacwoon karo iyo haddii la soo dacweeyo inuu qofku istifaaco waa laba xuquuqoodo marba haddii aad u tahay dacwoode ka kalena xaq u yeelay inuu istifaaco marka laga hadlayo sidoo kale qodobkan wuxuu ka hadlayaa xuquuqahan xaqa dacwada iyo xaqa inuu qofku istifaaco waa xuquuqo qof kastoo aadami uu leeyahay si siman uu leeyahay xuquuqdana waxaa lagu ilaalinayaa dhammaan xuquuqaha kale oo dhan ba asaas u tahay waa mid xuquuqaha kale oo dhan khusayso asaas u ah sababtoo ah haddii qofka xaq u leeyahay lagaga xadgudbo xuquuqahan soo sheegnay iyo kuwa dambe inu sheegi doonaba dee maxkamaduhu iyo garsoorku waa kuwa ilaaliya xuquuqaha waana meesha loo dacwoodo ayna tahay in la sameeyo hanaankii loo marayay maxkamadaha ee qofku magdhow ku helay haddii xuquuq u leeyahay lagaga xadgudbo sida isagoo xarib sharci daraha loo geystay amaba xuquuqdiisa shaqsiyadeed lagaga xadgudbay sida hantidiisi gaarka ahayd ama isagoo aflagaaday iyo dulmi kale loo geystay haddii uu tabanayo marka xaqani waa mid aasaas waa ilaalinta iyo runtii hirgelinta dhammaan xuquuqaha kale oo dhan sidaa awgeed sidoo kale qodobkan wuxuu tilmaamayaa xuquuqahan mubaadiniintu kiin waxba haysayinkii wax haysta way u sameeyeen adeegi garsoorkana ee cadaaladda iyo garsoorkana waxay u helayaan fursad isku mid ah inay adeegsadaan si aana dadka danyarta aan loogu xadgudbin oo aanay u waayin xuquuqdana haddii aanay haysan qareen difaacay kaalmaystaan amaba runtii ajuuradii maxkamadda dowladda ayaa ajuuradana ka dhaafasa qareenna siinasa marka xuquuq aasaasiya waana xuquuq tilmaamasa ama aynu ka dheegan karno kan wax haystay kan waxba haysanba wuxuu dastuurku suuragelinayaa inay cadaalad iyo sinaan helaan oo ay maxkamadihii adeegii garsoorka ay u sinaadaan haddii kale waxay noqon doontaa miskiinba miska la fulalo hadhow talaalka waxay noqon doontaa miskiinka in lagu xadgudbo hadhowna uu dacwoon kari waayo dee qareenna aanu haysan ajuuradiina aanu iska bixin karin waxaad aad garyaqaan ugu celcelisay ajuurada marka ereygan ajuuro haddii aynu u sharaxno dadka inala socda ajuuradu haddaan si kooban u sharaxo erey aanaduna afkagana ka dhaa baan ku sharaxayaa laakiin oo dimacnahaan lagu fahmi karo ah ajuuradu marka laga hadlayo maxkamadaha waa cashuurta dacwada laga qaado laakiin dastuurkeenu muu isticmaalin ereyga cashuur qof markuu dacwada soo furanayo dacwadan waa la qiimeeyaa qiimaha ay joogto ayaa markaa reyd baa runtii laga qaada sidan aan ku ogahayna inta badan waa 3% markuu qofku dacwad caadiya furanayo boqolkiiba 3 ayaa laga qaadaa marka qofku marka uu soo dacwoodo ee uu maxkamad dacwad uu runtii uu keesanayo da shuruudaha jira marka hore arji buu soo qoran arjigana arjida iyo qaabka loo qoray shuruudaha laga rabanaa xeerarka madaniga ah xeerka habka madaniga ayaa tilmaama qof marka horta uu dacwad oogayo waxa koowaa qodobka 68 inuu waafaqo ah waa in maslaxaad iyo dan uu ku leeyahay dacwadan ama sheega waa inuu leeyahay ku dacwoonayo amaba waa inuu xiriir jiraa isagii dacwadan ka dhaxayso sharci interest iyo masaalixi weyn dacwada lagu jirtaa taasoo macnaheedu tahay qofku dee shay uu leeyahay ku dacwoon karaa ama shay uu wakaalo sharci u haysto amaba xuquuq isagu u leeyahay oo kale ayuu ku dacwoon karaa marka waa in taas horta jirtaa sidoo kalena waa inuu waafaqa qodobka 119 oo waa shuruudaha qofka laga doonayo markuu arjiga furanayo oo ah inuu sheego dacwada waxay ku saabsan tahay iyo sida ku dhalatay waxaanu ku dacwoonayo iyo sidoo kale wuxuu caddeymo u haysto iyo maxkamadda runtii markaasi awoodda uleeyay waa ku socodsiinayo waa ina ku caddahay iyo ciddanuu dacwanaya adreskiisa iyo kiisaba iyo qareenada adresyadooda ciwaanadooda iyo meelaha lagaliy meelaha degan yahi waa ina ku caddahay iyo wixii marageeya caddaymo markaas haysto waa inu ku soo lifaaqo intaa marka uula yimaado maxkamaddu u gudbinaya maxkamaddu markaasi way hubinaysaa marka hubiso waxay u diraysaa inuu soo bixiyo cashuurtii cashuurta markaasi dee waax ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa ku dhex taala maxkamadda waaxaasaa qaabilsan marka waa cashuurtii marka laga hadlayo ajuuradani ajuurana waxa loo yidhi wax kale maaha ajuuradu waxaa loo yidhi maadaama oo maxkamadaha haddii cashuur lagu soo rogo
أي ضد بدنه ضير يشريه إنه يسكب بحين كرين عشور تين ده في ده أوبه هنا صهير إن لما راه وحلقوا معلي مركا عشور عشور اللي وحلو لي أو حلا فكره سيدا وجد كضير تين هيسان ولا قد عافية وحنا شر شرد وع سيدا حير كنا مقصور كودي جيو قف إنه لام مركا يرسلو عصره وساقرته قدومي محكمة ده مركا دعودي سؤود دولة قاضية كده منو قدومي لبضع مركا ودارين أيام ثاني محاك ده كان تاي كأو حبه هيسان وكا حيستا يك هو حيستا با وأسميه عدالة دي قصوركي si aan u dhicin in dadka danyarta ah lagu xadgudbo ama xuquuqdii maalkoodii laga xadgudbo laga qaato tan ay u saamixayso maxkamadii inay u dacwoon kari waayeen maadaama oo dacwadii ay ku xiran tahay cashuur saana taas u dhicin ayaa waxa la siiyay markaas oo lagu macneeyay ajuro ajurada waa naga aragnayo de macani quraanka marka uu caruurta u dhigayo ajuro ka qaata hadii aanu hayn waalidkuna uu ka deynaya marka wax lagu tala galay ajuradan qof kaasna waa laga qaaday kana waa laga dhaafay hanaan kana waa laga dhaafay waxayna tan suura gelinaysa hannaan ka garso ka cadaalad inkii wax haystay kii aan waxba haysana ay u sinaadaan oo wada adeegsadaan oo wada adeego way hadaba qofkii la soo eedeeyay ee dacwadiisu ay ka furantay maxkamadda sidoo isku difaacaya maxkamadda horteeda een sida caadiga marka laga hadlayo qofku sidoo isku difaacaya wuxuu isku difaaci karaa maragyo inuu maxkamaddii keensado ama ba caday inta badan dacadeymaha ayaa noocyo kala duwan ama dokumentiyada maxkamadda keeni kala wax ku xiran tahay nooca dacwada dokumentiyuu keeni kara dadku la isku haysto kala tahay de wuxuu keeni kara dokumentiyada dadkii ogaan inuu isagu laha ayuu keeni kara waa isku difaaci kara dadku lagu qabsado la dacweeyo sidoo kale wuxuu isku difaaci kara dhaar marka mar walba marag muujin ayaa looga baahan yahay qofku marka uu isdifaaciyo waxana muhiim ah oo ku muhiim waajib ku ah maxkamadaha iyo garsoorka inuu qofka ay siiyaan fursad uu isku difaaco oo uu ku diyaarsado difaaciisa waqti in la siiyo muhiim ku haboon een difaacuna wuxuu noqonayaa inaha aanu sheegnayno noqon kara qofku wax kasto sharciigu ogol yahay isku difaaci kara isku difaaci kara kuwaas aan tusaale waa inuu marag u dhaarto hadii uu cadeyn baheenba een waliba maraga iyo isdifaaca iyo cadeyntana waxa saaran tahay cid soo dacwootay sida xadiiska nabigu ahaa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam runtii laga soo wariyay qofkan dacwoonayay cabashadii dacwada maxkamadda keensa laga rabaa inuu cadeysto haduu cadeyn kari waayo way wareegi kartaa ayo ka kale ayaa runtii hadhow tole dhaar buu kale isku difaaci kara ama maragyo ayuu kaasan karaa runtii marka dhaarta iyo maragyada iyo cadeymahan iyo dokumentiyadan maxkamadaha la isticmaalo wax loogu talagalay inuu waa qaab qofku isku difaacayo mar walba laakiin waxa waajib ah cadeymaha maxkamadda la horkeenay waa inay qaar xeerarka runtii ay ka dhigayaan xalaal oo xeerarka waafaqsan cadeymaha marka qaarkood ayaa waxay noqon karaan cadeymo aanu sharcigu aqbalayn su'aalaha waxaa ka mid ah cadeymaha aanu qofku isku difaaci karin oo sharciga aanu inagu aanu aqbalayn lagu tilmaami karo cadeymaha aan la aqbalayn waxaan leeyahay ku tirkuteenka qofka wax kuu sheegay wixii baad maxkamadda horkeenta waxaa tiri hebel baa igu yiri hebel baa lahaa sidaa waa ku tiri kuteen xagga qaanuunka noqon maysa cadeyn la adeegsan maayo da cadeymana noqon maayaan cadeymaha qasabka lagu helsin qodobada halka kasoo hadalay noqon maayaan iyaguna waa gartay sida ku caado faqrada saddexaad ee qodobkan waxaa ku xusan xeerku waxa uu tilmaamayaa baa layidhi qaranku inuu mararka qaar u kafaalo qaadi karo inuu lacag la-aan ka dhigo difaaci waa xaaladihii xaaladahaasi bismillah een horta halka difaaca in mujtamaac fahansiino wax loola jeedaa haddii qofku uu qareen waayo dowladdii baa siinaysaa qareen difaaca waxay damaanad qaadaysaa markaa qofka xaqiisi difaaca ee qareenka dowladdu baa damaanad qaadaysaa dowladdu baa ismiin iska bixinaysa qofkii waana marka qofku uu yahay sabab ee dayar uu yahay aana suuragal ahayn inuu bixiyo ajuuradii waxaanu jeedaa xushmaddii qareenka oo halkana waxa loo yidhi qareenka waxa lacagta la siinaya fiiga xushmad loo yidhi iyadana waa wax laga dhaafi karo waajib maaha qareenkuna maaha amaba xirfadda sharcinimadu qofku inuu lacag ku raadsado qareenada mas-uuliyadda koowaad saaran waxa weeye inay sare u qaadaan cadaaladda suurageliyaana qofka inuu cadaalad uu helo qofkii ilaaliyaana xuquuqihii mujtamaca iyada muwaadiniin dadka kale waddanka inay la deganba iyo dhammaanteenba markaa saasaa loo yidhi xushmad mar walbana qasab maaha sidaa ogeed qofka haddii aanu awooday inuu bixiyo xushmaddii qareenka waa lacagtii qareenka la siinaya fiig ahayd dowladda ka baxsa wasaaradda cadaaladda u qaabilsan oo xeerar gaara halkaa nidaamiya maxaynu isolayna dadku way ka baran karaan qodobkan sideed labaatanaad ee ka hadlaya xaqa dacwadda iyo istifaaca bismillah runtii arrimo muhiima ay ka baran karaan waxaana ku soo ururin karaa marka laga hadlayo saddex arrimoodun kow waxay ka baran karaan horta ka danyartaa ee waxba aan haysan iyo ka wax haysta in cadaaladda u sameeyin horteeda oo labaduba awood leeyihin inay maxkamadihii ka dacwoodaan labadabana cadaaladii iyo garsoorkii adeeggeedu ay helayaan ama garsoorkuna hayn wax lacag ku xidhan amaba ku xidhan maxay hayn iyo jeebka qofka sababta waa kii aan haysana dowladdaa ka dhaafasa ee aan bixin karayn ashuuradii maxkamadda ee aan bixin karayn xushmaddii qareenkana dowladdaa qareen u qabanaysa taasaynu ka baranana markaa inuu qareenkuna iyo xuquuq asaasiya haduunu qofka awoodi karin dowladdu way u qabanayso ajuuradiina laga dhaafayo iyo sidoo kale inuu xaqa adeegsiga garsoorku yahay xaq muwaadiniintu si siman u leeyihiin
برشلونة قفل الجماعة تجين مركها كان واحد سورة جلنسا سنان يا عدالة أي سورة جلنسا يدها يده كسوة كده كينا كده حيانة أقر نقارن عيد والبعض هاي مال إعلان هاي كده حركة كرتون أديك سن كرتون مركها كان شيئين كرتون مركها حد كتب هذا اللوج يستي هري كرتون مقدو حقوقها دعوة دنا اللوج من هي يستفاع بعيد ثاني موجينا صارون تقولنا كبرن كرنا ما قلت أديات بعض ما صنت هاي أنت هسي وحى إنه كسوة قبل قبلنا قدر كسيدي دي لاطناد الدستور كشمرية الصومالي لان أنت أنه قضب كان قضب كحقيقة سجال لبعض هذا إنه سقوط ما ينو وحنديك جت جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.